kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada waraysi gaar ah oo magaalada Nairobi aan kula yeelanayno gudoomiyaha xisbiga midnimada iyo dimuqraadiyadda Soomaaliyeed Salaad Cali Jelle oo soo wada garanaysaan markii waraysi gudoomiyaha soo dhow bismillaahir rahmaanir rahiim aadan soo dhownahay mar horena waa is aragna markana haddana aadan idinku dhawaawana wada shaqayn fiican aan leenahay bal gudoomiyaha waxaad naga warantaa bal markii ugu horeysa bal faahfaahin bal xisbiga iyo bal waxaad naga warantaa qaabka aad u asaastay iyo wuxuu ku dhisan yahay mabaadi'diisa runtii xisbiga magaciisa marka ugu horeysa waxaad arkay midnimada iyo dimuqraadiyadda markii aan ugu magac dareynay ujeedada aan ka lahayn waxay ahayd Soomaaliduna inay midnimo u baahan tahay nidaamka Soomaaliya inay qaadata oo in lagu haga loo baahan yahay nidaamka dimuqraadiyadda inuu yahay marka magaciisa ay ka muuqataa runtii sababta kaliftanaha 2012 weetii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay dastuurku meel gaar ah kaasina wuxuu leeyahay 2016 doorashadu waxay noqonaysaa qof iyo codkiis marka waxaan u diyaar garownay in marka dadka Soomaaliyeed nidaamkaas lagu wacyi geliyo hoggaankoodana ay ku doortaan nidaam dimuqraadi oo qof iyo codkiis san ognahay nidaam ma jiro xisbiyada loo sameeyay oo loo dajiyay iyo waliba in la kala reebo oo qaabka xisbiyada tiradooda intay noqonayaan marka soo degdeg idin ma muuqato in idinka laftiin degdegtaan xisbiyadan tirada badan ee soo badanay inta horta axsaabta regulationki marka ugu horeysaba inay maraan waaye regulationki marka golaha wasiirada markii ay muddo badan haysteen markii maxkamadda sare aan ka dacweynay way iska gudbiyeen maxaa yeelay shuruuc aan u cuskanaa jirto ayna ku haysan karin haddana baarlamaanka uu la yaalaa gudoomiyaha baarlamaankuna wuxuu noo sheegay inuu bishan Abriil oo meel marin doono nidaamka axsaabta intaas bisaana ka hartay kadibna adiga hadee regulationku wuxuu uu sheego oo shuruudo laga rabo xisbiga inuu buuxiyo asaa laga rabaa laakiin ummadda Soomaaliyeed markaas axsaabtaas ay ku tartameen xisbiga ku guuleysta inuu shuruudaha